سيلدا كلا إبسيجا حولها النول أيكو تالا حرون تدقمي ذا قرص من مجالدة بومباس الجبل كفافن ودسمي ذا هيرجلي حفيز كخيرات كحولها هيرديجان لبذا كوني لبذا ترس تاريخات كأدل كني إثيوبيا سيلدا نيا وحاكوبا هذه وقت قاسي العقد أن صدح بقول يلحن كونه بير أي برشدة كحول رقت ذا هيكو دقن دقمي ذا نيكحد نيد مدرس دي سنة هذا سيلدا نيا ما أنت سير رسمي أو شقب لوذي يلا أقول كلا إبسيجا نيا حولها النوعي دي سكلا دون سيردان ايا وحاو فروتان كيدو كسو بيغميا وقت ويس بدر سياسة داقن داقالا يميد بلشبا كير غالي قدو هندل كان يتوبيا غارا هندولة ديگان كا سومالدا مرحا حفيز كا هرمرتا خيرات كا حولا يرير قراغا يدقمدا قرسم مدني عبدالله عبد عمر يوقار كميدا شقالاها دقمداني قرسم وكاهل مرحلة ديه كالدونا اي سيردان وحنايد halkan maanta waxaan sugnimnay inaan suuc suub bilowno shaqooyinkii ay fulinaysay sayladda ku taala magaalada Bombas ee sayladdan waxa la dhisay 2002 tirsiga taariikhda Ethiopia muddo 8 sano ka badan bay iska taagnayd oo bilaash shaqo ahayd waxa weeyaan hadda ayaan si cusub inay shaqadii u bilowdo ayaan abaabul badan iyo waxa weeyaan wada hadal badan oo bulshada noo socday ayaan isla qaadanay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo sayladda ay u istaagteen waxay ahayd waxa weeyaan dadkii miiga ka imanayay oo degmada nawaaxigeeda iyo degmada gudaheeda oo xoolaha meesha keenayba waxa waqtigaas lagu eedeeyay nabadiid inay xidhiidh la leeyihiin marka caqabadu weyn ee sayladda joojisay waxay ahayd dhibaatooyinka sayladda muddadaas adeeg ma bixinaynin lacag badan oo 360 kun oo waqtiga joogtay baa wax weyn lagu dhisay waa sayladda ballaaran oo runtii aan oran karo kaalin weyn ka qaadan karta ganacsiga xoolaha iyo wax weyn kala iibsiga suuqa wax weyn degmada marka dhibaatooyinka uu weyn ku waseeyeen haddana si cusub waxaan soo qaadanay inaan furo oo dahad aan hadda aan ka furo degmada iyo nawaaxiga degmada degmooyinka ku xiran ba waxaan ugu bishaareynaynaa inaan furay sayladda marka inay xoolahooda ay u iibkeensan karaan oo ay wax weeyaan wixii xoolaha iibkeeda u keensan karaan taas aan ugu bishaareynaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa Khadir Shukri Geedi waxaan ka socdaa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga degmada Gursum maanta aan halkan ku furayno degan sayladii magaalada Bombas ee degmada Gursum oo muddo macnaa waxa ay taagnayd hadda ka hor 2002 macnaa waxa ay la dhisay maanta sayladan oo muddadaas taagnayd oo dadkii ay xoolahi keeneen ganacsatiina ay timiday waxaan rabnaa inaan bulshada macnaa waxa ay ugu baaqno annagu ka xafiis ahaan in ay macnaa waxa weeyaan ganacsatadu ay ku soo xidmaan sayladda magaalada Bombas oo goob istaraatiiji ah ku taala una dhow tusaale ahaan xoolaha macnaa waxa weeyaan laga keeno agagaarkan macnaa waxa weeyaan degmada Gursum ilaa iyo degmada Baabili oo aan jaarnahay ilaa faafan daaqata ilaa Boraale waxay ahayd dad ay macnaa waxa weeyaan ay ku fogtahay meelaha kale ay geeynaan marka sayladdan waxay u noqon kartaa istaraatiiji ahaan ka deegaan ahaan waa goob muhiim ah ayay ku taala ganacsigana macnaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaq way u fiican tahay midda kale waxaan rabnaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa bulshada macnaa waxa weeyaan ku dhaqan agagaarka inay maanta laga bilaabo sayladii aan si rasmi ah loo furay marka waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka faa'iideystaan ganacsatada iyo dadka xoolaha leh oo sayladii macnaa waxa weeyaan goob ammaan ah oo macnaa ammaankeedu u sugan yahay oo muhiima oo macnaa waxa weeyaan dhaxdhaxaad ay ku taala marka taasan leenahay ka ganacsi ahaan macnaa waxa weeyaan anagana faa'iideyno tahay waxaan ku suganahay bartamaha sayladda magaalada Bombas oo xilneed in ka badan 8 sano isla markaasina maanta dib loo furay hadaba waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda dadka u soo keenay xoolaha noocyadiisa kala duwan iyo sida ay u arkaan sayladdan mar laba dib loogu furay dadka u soo adeeg doontay ee xoolahan ku kala iibsanaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sayladdan maanta naloo furay waxaan lug ku tagaynay Baabili eegana in yaro ka sokeyso meeshan la yiraa barakacagteeda baan tagnaa tii maanta hadii halkan ilaahay nooga furay waxaan ku yiri dad mucaarada maalinta la dhisay sayilad walba tan ay ka horreysay oo eega meelahan aagana dad mucaarada annagana nagu ah kelelka mucaarad ku ah dadweynaha macnaha Bombas mucaarad ku ah iyaa shirqool loo degay waxay sameeyeen dadkii safarka ahaa ee sayiladan xoolaha keenay dhaartii la keenay baan la dhisay baan ku faraxnay maanta iyadoo tii sidaa ahayd haddana dad baan naga yaa safarkii xoolaha watay xageed ka timid mucaarad baa taqoolada dibadda tahay dad badan baa lagu xidhay dad badan baa lagu kadeeyay maanta wixii ma jiro ilaahay mahadi weeye waxaan soo dhaweynaa ka bari ka yimaada ka galbeed ka yimaada ka dhinac walba ka yimaadaan soo dhaweynaynaa waa kaa sayladdii baa naloo furay dowladdana waan ku mahadinaynaa ilaahayna waan ku mahadinaynaa.
tareenka anagu aad buu fiican yahay anagu baabuur baaba raacayno dee baabili baaba tagaynay oo waxaan tagaynay meelo ka fafafan halka hore ilaa gursi baan u doonaynay maanta laakiin ardaagii baa noogu timid aad iyo aadba waan ugu faraxsanahay awrti waan iibinay lodi waan iibinay arigi waan iibinay ardaaga anaga weli joogaan dee nin waliba neefkiisa ayar buu la hooyanaya markii kii aan la iibinay kadambena waa lagu soo celinayaa farxadanada iyo dareenka anagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay maanta yacni boqolkiiba boqol baan u nahay maanta maalin ay nooga fiican tahay maba jirtaba aanu dilaal baan ahay dilaalka waxaan ahay loda iyo geelaba labadaba aniga iibinayay maanta awrta waxaan ku goynaynaa awrta noocaasa eed aragtid 15-17-17 baan siinaynay waa qaalimada hadda yacni dhexe loda hilibka waxaan siinaynay 7-8 ilaa eega lacagtan tanaan haya 5-15 baan soo siiyeyga waa qaalin loaan soo iibiyo oo cawle magaalada dee waxay ku soo kordhin kartaa dee ummadda magaalada oo dhan baaba shaqo ka wada helaysa maanteedba inta ta maqaaxida sidanaysa shaaha laga cabbi ka geesgaraaca noqonaya ka dilaalka nimada noqonaya yacnii mid lasoo koobi kara iyada taasi maahan aad iyo aad buu farxad gelinaya dareenka maanta waayo annaga oo meelo fogfog u doonan jirna xoolaha maanta maadaama oo seeladanadii loo furay oo xoolihiina loogu keenay aad baan ugu faraxsannahay waayna fiican tahay marka maanta si fiican ayaanu xoolaha u iibsanaynaa intaas oo xoolahan hadda minkaan iibiyey haddana xoolo kalaa soo socda inaan iibsadana waan doonayaa aan sugayaa bal ka waran sixirka seeladani waa sidee aad buu qabuu yaalo hadda uu fiican yahay maadaama oo seeladaha kale aan arkay hadda inkastoo oo dee dadka maanta ayna imanay ku yar yihiin balse laakiin insha allah waxaan filaynaa inay toddobaadka soo socda ay si adag u yimaadaan wallaahi xoolahan iibsaday xoolo fiican baan maanta iibsaday xoolo wanaagsan aad bayna u fiican yihiin insha allah xoolo kale oo ka sii fiican inay yimaadaan waan rajaynaynaa anoo magacaygu yahay xalime cabdi aadan meeshan horta furitaankeeda waan ku faraxsanahay aad iyo aad ilaahay subxaana watacaalaaba mahad ku leh ilaahay ka sokoon oo ummadda noo furtay iyo madaxweynaha eega sharafta leh marka aad waxay keenaysaa shaqo abuur badan bay keenaysaa meeshan waa meel maxaan ku dhahaa ganacsiya shaaha ay waxyaalo badan iyo cuntada waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanayaa marka ilaahay subxaana watacaalaaba mahad ku leh seeladani bombaas ayaa ku taala goob istaraatiiji ah islamarkaasna magaalada bombaas ee xarunta degmada gursmo ayaa caasimada dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga ka xigta galbeed 48 kilomitir oo waxaana marta jidka weyn ee isku xidha xarunta dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga iyo sidoo kale xarunta caasimada dalkan ethoobiya ee magaalada addis ababa magaaladani bombaas ayaa ku taala jidka weyn ee halbowle u ah dalkan ethoobiya ee isku xidha labada caasimadood ee caasimada dowladda deegaanka soomaalida iyo caasimada dalkan ethoobiya addis ababa haddaba seeladana waa xidhneed in muddo islamarkaasina in ka badan 8 sano xidhneed ayaa maanta si cusub loo furay waxaana halkani kusoo lagu kala iibsanaya xoolaha noocyadiisa kala duwan sida geela adhiga iyo loda shacabka magaalada bombaas ku dhaqan iyo waaxyaha kala duwan ee shacabka sida dhalinyarada odayaasha waxgaradka ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyey sacad abbaas cali star tv xarunta degmada gursum ee magaalada bombaas